wogaamiyaha aqlabiyadda aqalka wakiilada ismaamulka gaarisa maxamed cabdi faarax oo loo garan ogyahay abow ayaa shacabka gaarisa la wadaagay xog ku saabsan xaaladda uu haatan ismaamulka kusugan yahay iyo tallaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan abow waxaa uu sheegay in shacabka ismaamulka gaarisa ay caqabado badan ka haystaan hilitaanka biyo adeeg caafimaad oo laysku hadlayn karo tayana leh iyo adeeg waxbarasho gaar ahaana waxbarashada hoose ee e c d-ga loo yaqaano ee dowladda kowntiga ay maamusho adeegyadan oo uu sheegay inay muhiim u yihiin dadweynaha iyaga soo doortay ayuu xusay in ay ka shaqayn doonaan sidii shacabka ay u heli lahaayeen waxaana tallaabooyinka uu ka dhawaajiyey inay qaadi doonaan ka mid ah in uu isagoo ah hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka wakiilada uu qabanqaabinayo kulan ay dhammaan xubnaha aqalkaas ku yeeshaan meel ka baxsan ismaamulka gaarisa oo howlahan ay markaasi uga xaajoodaan iyo wixii ay ka sameyn lahaayeenba tallaabada kale ee ay qaadi doonaan ayuu ku sheegay inay tahay in ay kala xaajoon doonaan aqalka sanadka oo shaqadiisu ay tahay kormeerka dowladaha hoose si ay markaasi uga arinsadaan ar in adeegyadan dib loogu celiyo gacanta dowladda dhexe oo maamulka laga wareejiyo dowladda hoose ee ismaamulka gaarisa inkasta oo aanan anaga xaqiijin karin haddana abow waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in dowladda kounti-ga ay u shaqayso si sharciga baalmarsan oo howlihii iyaga dadka lasoo doortay aloo egmaday ay kala tashanayso dad qandaraas ley ah iyo shakhsiyaad gafanaha u dhow oo aan lasoo doorinin sida uu isaga warka u dhigay waxaa kale oo dowladda hoose ee gaarisa uu ku eedeeyey in inta ay ku guda jireen meelmarinta miisaaniyadda kountiga ee sanadka soo aadan ay ku shaqaynayso in la isku dayey in dhaqaalo badan loo leexiyo mashaariic uu ku tilmaamay kuwo aan hadda muhiim ahayn ama hortabin aan u lahayn dowladda ismaamulka arrimahan dhammaantood waxa ay imanayaan iyada oo maalmo ka hor madaxweynaha qaranka william ruto oo tegay ismaamulka gaariso uu sheegay in dowladda dalka gaar ahaanna adeega garsoorka u dabageli doono islamarkaasina xabsiga utaxaabi doono shakhsiyaadka ama siyaasiyinta dhacayo islamarkaasina lonsanayo xoolaha dadweynaha lakini nimewaambiya hawa watu wakuiba pesa ya serikali na wakora na wezi na wafisadi mambo yawo ni matatu mambo yawo ni matatu idha tutawaunga jea ama waame nchi hii ama wafanye <laughs> Hatuwezi kukusanya ushuru hii kenya ati alafu mtu mmoja anaenda kuketi pale anachukua That is not going to work. sijui kama tunaelewana so garisa mimi nawapenda sana niko pale nagape, na governor wetu bwana jama mpigeni makofi ala senatka e dalka gudiyadiisa kala duwan oo kulamo la yeeshay gabanaha gaarisa iyo shaqaalaha ismaamulka gaarisa qaar ka mid ah ama xubnaha sarsare waxaana looga hadlayay maamulka qaybo ka mid ah adeegyada ismaamulka markaasi uu bixiyo sida dhanka caafimaadka waxaa sidoo kale taasi xigtay in guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuq ee e a c c ay markaasi su-aalo weydiiyeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda ismaamulka oo ilaa iyo sideed lagu sheegay waxaana loo haystay in ay lunsadeen hal dhibic iyo laba bilyan oo lacagta ismaamulka ah inkasta oo weli baaritaano ay ku socdaan oo natiijo rasmiga aan laga soo saarin